بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملك شو دنيا على الكجوكتان وأيرو تي في. يو برنامج كني أرلي مانتا أو مانو والبا أو تجمع إن نوجا براتين إن نسيج شو تبينا أيرو تي في. برنامج كنا مانتا وها إن نوجا مرتيا إن مودينين سوماليات أو هاد كوسوكان مجالا دم مقدسه. وحنو كهل دونا أرمة هاد دورة شو ينكا يو أرمة لحريرو قواسي أو إنت بدن المعلومات كودا أما أنو كهل دونو دكا عن مانتا إنو عسومن كو وحا كاميدا الفنان فرحان موسى إيجي الله يقانو فرحان حدك سيدو كلا مروان نمعة مهدي أبيب سيدو كلا إنجينير عبدي شكور عثمان داهر أوسد دحلو هاد كوسومن كوسوغن غلادا مقدشة مركو كو بعد وحان كوسول لوين دونا برنامجكا الفنان فرحان فرحان وذي مغلسة سوما كوسول لوين مدانا فرحان سيدو واحودة عين warbaahin inta ayaad la wadaagteen qaabkii wax u dhaceen dadka arliya iyo bulshada arliya waxay doonayaan inay wax ku ogaadaan xaaladda iyo sida wax u dhaceen ku soo dhawow sida wax u dhaceen assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ayra tv waan ku xiranahay umada soomaaliyeed umada gudduursi dafaa adduunka ku nool ku xiran ayra tv iyo farsamayaqaankooda iyo wariyahooda faisal marte kartida badan leh walaalkay qaali aad iyo aad baan u salaamayaa waana ku soo dhowahay tv aero tv barnaamijka wuxuu daarnaa waxa weeyaan wargelin aan wargelinayno dowladda qaranka ummadda soomaaliyeed dowladda maaragtay federaalka iyo qolaha loo ildmaday inay doorashooyinka qabtaan doorashooyinkan dadban marka doorashooyinkii dadbanaa waxa weeyaan waa loo kala qaadqaaday oo dowlad goboleedyada iyo marka anaga dowlad goboleedkii waqooyi galbeed waxaa meesha ku dhacay raggii iyagu is-caleema saaray ama aanaha isku daajay oo maaragtay anan oo dhan qura uun ahaa waayo waxa weeyaan waxa dega gobollada waqooyi waxa dega oo iminka ahaan isku xidhan waxa weeyaan isaaq iyo gudabuursiga iyo ciisaha marka reer walba kuraastooda iyagoo hadday isjajabsanayaan iyo iyagoo hadday isdhacayaan iyo iyagoo hadday isku dhibrinayaan reer walba waa baash waa 4.5 baa layidhi soomaali oo lagu kala qaybsaday marka 4.5-kii ayaa duulaan lagu soo qaaday kuraasta gudabuursi oo makaahiil welibana gaara in la yidhaahdo nin kalsooni aan haysan oo tolkiisa ka loobin garan karayn ama ka tartami kari dhexdeed ka tartami ayaa la yidhi qolooyinkii loo idmaday inay waqooyi galbeed ay madax u noqdaan ama ay ka shaqeeyaan maaragtay 4.5-ka lagu qaybsaday ummadda soomaaliyeed ku qaybsatay inay maroorsadaan oo gudabuursi ay maaragtay bahdilaan oo inay iyagu noo talinayaan oon hoos togayno oo dad loo taliya oo maaragtay looma ooyaana inay naga dhigaan aan si aan hayn oo adal empire anu aan kasoo jeedno haddaan gudabuursinahay samaroon haddaan nahay raggii talin jiray waxa la yidhi soomaalida waxaa ku maamaada nin aan talin jirin hadduu taliyo nin aan tegi jirin baa taga marka annaga waxa weeyaan duulaanka la nagu soo qaaday inaan u ifino qaranka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamanka dowladda dhammaanteed iyo kuwa loo idmaday hadday tahay kuwa dowlad goboleedka iyo kuwa qarankaba doorashooyinka hawshooda ku foogan ama wada inay maaragtay duulaanka lanagu soo qaaday ay xaqa waxa weeyaan soomaali qofna qof ma laha annaga waxaan u baahannahay cadaalad inay cadaalad lanoo falo waxa weeyaan ma cabanayno oo dadku inay u fahmaan inaan cabanayno maaha nin khayrkay kama caban karo waxa weeyaan raggan waxa weeyaan gobol baan wada degnaa iyaguna gobolkooga sida iyo kuraastooda say ugu talinayaan iyagay jirtaa annaguna annagayna jirtaa waxaan leenahay oqaal odayaal baan leenahay wasiiraan leenahay senatarraan leenahay dad muxtarima oo la dhegaysto oo dalkan ka tilmaaman baan haysanaa marka rag loo talin kara ma nihin waayahay waan kugu soo noqon doonaa mudane farxaan iminkana waxaan u yeeray injineer cabdishakuur injineer runtii farxaan wuxuu sheegay inay jiraan dad kale oo boob ku haya ama doonayo inay xaqa kuraastan dadka xaqa ula ay duudsiiyaan dadkaasi bal waa ayo bal diirka ka cadeesay bulshada u ogaato
بسم الله الرحمن الرحيم برتواد ما سنتاي ان صحفي انت انا مرت قادسيسي واد كوما سنتاي ان انا بيانو مخيد امدينان مسلم سومااليدا غارهان ددك وقويغا دغا غارهان غوبلكا اودل ددك كسوجيدا اما تو مخيدين دبانادا كسوجيدا او مسؤوليتا كسوجيدا ان حقن وبيامينو هولها كجيره كدعايا كراس اي حق او لهايين in haqoogi in la dhinac u marinayo inaan waxaan insha Allah u soo bayeyno ee marka hore aan waxaan isku geeshayo magacaygu waa Cabdi Cismaan Daahir aniga oo ah maheeden nin ka PhD candidate ah oo maheeden waxaan u istaagay in aan dadkayga iyo dalkayga aan maheedan dadalada aan u simo oo aan ka qabto ragana bal cadaalada ku waynaya ee aan hadii kursiga 8 sano fadhiyo qof 8 sano ku fadhiya oo aqoonyahana oo agmarinayo oo dadkii maxay midaysna oo kala tafaraaruqinayo dadkii isla dhashay isla joogay maxayd museeb kaliya tool laha oo dhinac marinayo markaas kaliigina ma aha waa dad wuxuu ku yeeyay saaxiibiyiisa siyaasadeed ee uu qoyan ka soo wajeedno ayaa maxayd u heelinaya in ayna maxayd daciifiyaan rabo gobolada gobolka awdal cid ka soo jeeda ama dadka masuuliyiinta waa sadarteed anagu annaka salaam ahmed dad masirku meel weeyahay si qaana anaga kala baxayna laakiin se in qof lagu hiiliyo anuu ka soo horjeedna anuu wadoodana ma taabsanayno taayelin lagu sameeyaa marba dadka waxa kamida dadka masuuliyiinta ka ah ee soo saar kuxigeenka kamid yahay mahdi iyo maxay ninkii hore ee ahaa gudoomiye aqal hore ee Cabdi Xaashi ay kamid yihiin marka sadarteed waa sax laakiin se toodi waan u dhaafnay taayadana kana inay noo dhaafaan oo hawlahooyaan qabsano oo aan dadkayga aan u adeegno rabna waayo nin steesno kursiga ku fadhiyo kursiga tirsigiisu yahay 214 ayaa weeyaan ninkaas ayaa maxay waxa sameynaya in ay ka saaraan kuraasii isku sidkana ee laha saddex kamid aha gobolka oo kamid aha in ay ka dhax saaraan oo gooni u saaraan siduu ergadiisa iyo dadkiisa oo gooni u soo saarto dad aan dadkii ahayn ay doortaan haddii tole dadka la yeynaa ay doortaan uma adeegi karo ma matali karo talaana kuma laha waxaana dib ku noqonaysa dadkii uu kasoo jeeday iyo cid kasoo jeeday ay dib ku noqonaysa taasna waa wax mahadnaq ay noqonaysa la waligeed aan la sameeyin inagu xalayna ugaaska waxaan leenahay waxay tahay waa ugaasku waa inuu ka matala dadkeen iyo dadkan kasoo jeeday xiliga doona ahaaday sadarteedna sadday 4.5 tahay aynu dirnahay ayna kusin lahayn maxay dirta wqooyi aan dirta wqooyina ay saddex isugu baxaysmaan oo saddex kala gooni yihiin waxa la rabaa in si sinaman loo qaybsado ni walba kuraasiisa oo haysto si dadku ku yeeyeen waxa heeday oo sinaan u maadaan sadarteed danad gaar ah markay timid danad gaar ah dadteed ayaa maxay heeday waxa la sameeyay kursiga goolinta lagu saaro loo balaag taana anaku kama yeelayno kama maxay heeday dul qaadanayno mar layba ina ku jeer heer iyo hooba ama afhaata ama si furtagal ah ay macquul ah inaan ka soo horjeesano ayaan diyaar u nahay waayay ee wad ma san tahay injineer Cabdi Shakur imkan waxaan u yeeraya Marwa Nimco Mahdi Abib Marwa Nimco sida ay dadku u fahmaan kursigani ma kuraas ba arinta meesha wax ka taagan yihiin mise waa hal kursi ku soo dhawo waan dhowahay walaalkay Faisal waan salaamayaa baada Aira TV meel kastoo joogaanba iyo maxay eedaanay baada warbaahinta oo aad baan nigu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guda guursi meel kastoo joogaan waan salaamayaa anagu waxaan nahay musharaxiinta kasoo jeeda gobolka awdal gaar ahaan makaahil samaro makaahil jibriil yuunis walaal kursigeena uun baashu maanta waxay ka taaganta horta meeshan isaaqba horta leader meeshan ka ahba lagu leeyahay gada buursi kuraastoodii in maanta la kala qaado kursiga maanta Jibriil Yuunis aw maanta noqdo kursigii kalihaate dooda ugu badan maanta ay ka taagan tahay doorashadii gobollada waqooyi kursiga Jibriil Yuunis buu noqday kursiga ay ka taagan tahay maanta dooda ugu badan oo maxay haydaanay sagaalkii kursi ee lasoo doortay lasoo shaaciyay baanintii dhaweeyte saddexda kursi ee makaahid baa ku ka ahaa
waxa weeyaan walaalkay Faisal oo waxan meeshan kaaga cadeynaya waxa horta inoogu wacan ina maanta ay qeylada inta leegi ka timaado waa leader la'aan goboladii Waqooyi gaar ahaan gobolka Awdal leader male inako wasiiro ay ino joogan xasaanad haysta oo ku jira qorihii wasiirada wasiirka ugu sareeyay inako le maxay haydaanay laba sanatar oo xasaanad haysta inako le ayaa hadana xaafad waxay ugu gudubtay wax xasarad baleeri waxa weeyaan inaka maanta kuraasteenii in la soo farageliyo oo shakhsiyan qof shakhsi ah oo lagu raali gelinayo xisbiyo iyo dana khaasa oo siyaasadeed oo ahayn dadkii samaroon ama khaasatan dadkii maanta kursiga reerkii ku matalayay aanan ahayn oo xisbiyo lagu raali gelinayo kursigii loogu xulayo waxa inoogu wacan waa leader la'aan weeyaan marka aan waxan canaanta badan kala duldhacayaa Gedabuursi intii meesha ku jirtay ee matalada kulahayd 4 sano wax soo xukumeysay ayaa waxan ku leeyahay aanan dad tashtay oo danahooda iyo aayahooda ka tashtay aanan ahayn oo nin walba dantiisa iyo shakhsiyan biil qayr u qaadanayo uu u joogay meesha oo mataladii dhanayd loo doortay oo maanta xayidani ay rabeen inay 9 xildhibaan oo midaysan 12 xildhibaan baa leen 12 xildhibaan oo midaysan ayna meeshii u dhig oo nin walba danihiisa khaaska una wato anuu canaanta waxaan ka dulridayaa dadka meesha si joogay inay maanta la ina kala qaybsado kursi waliba gooni meel loogu xiro leeyahdo xataa ay maxay haydaanay ergadii la qorayay ee kursiga dooranaysay ana fara lagu haynin oo niman kale oo maanta gobolada Waqooyi ka soo jeeday ay ergadii u diyaarinayaan oo kala ararayo inta bal musharixiinta halka sano wan yar baan ku jirnaa maanta maxay haydaanay aan kaambiga ku jirnaa bedel iyo tiir iyo tacab iyo socod iyo kharash baan naga dhamaaday hase yeeshee baashani waa cad bar midow iyo barcad weyn siyaasadu ama waad heli ama waad waay laakiinse inaan anagu cadaalad ku tartanno oo cadaalad kursigii maxay haydaanay Jibriil Yunis la yiraahdo ilaa maanta farom carta ilaa abtinaaw waxaanu ahayn kuraas siman oo hal suldaan saxeexayo markii hore kuraasta walaalo Faisal hal suldaan baa saxeexi jiray laakiinse 2016kii erga la sameeyay ergadaas oo ka koobnayd 2011daasina makaahiil bay ka kala dhiximaneysay 93 xildhibaan oo makaahiila ayay dooratay oo haddana kuwan hadda fadhiya ah haye waxa imaatay 21 bay imaatay waxa la doortay 101ba waxaan sixinaysaa balayri oo dooranaysa 101di makaahiil inay ka dhiximaataa la rabaa waayo kuraasta isku xiran oo hal irka soo doortay waxay keenin kartaa kuraa xildhibaano isku xiran oo danaha reerka wada shaqeeya wayna ahayn hadii la yiraahdo xildhibaan waliba goonidiisa ha loo saaro waxa imaanaysa kalsooni darida reerka waxa imaanaysa kala burbur fara badan ninka walaalkay aqoonyahanka oo lagu leeyahay waa nin maanta aqoonyahana akademiyaal baarlamaan la leeyahay wuxuu maanta kalsooni darro bidayaa oo niman kale muxuu ahaa kuraasti ii booba leeyahay waa kalsooni darro oo reerkii ka abuurtay dhalinyara joogta maanta anigu waxaan mar 12 sano ku noolahay 12 sano aan ku noolahay dee waxaan ahay qof wacyigii iyo fahansan maanta wixii ka jiray dhalinyartii aqoonyahankii kursiga wada eegaysay oo maanta ku matalayay kama uusan samaysanin maanta dadkii kalsooni kama uusan samaysanin kalsooni darida eryanaysa weeyaan uu leeyahay kursigayga ha lay xiro marka walaalo waxa weeyaan leader la'aan haysata goboladii Waqooyi marka leader la'aantaasna waxa keenaysa isku kalsooni la'aanta maanta xildhibaanada samaroonka maahadaanayaan haysata sida daraadeed anagu musharaxiin baan nahay maanta 3 xildhibaan ee maanta 3 musharax ee maanta khadka ku jira waan is ogolnahay waxaan isku ogolnahay inaan noqono dad isbitaal doona hal kursi anagu ku tartamayna haddana calool fayoobi ku tartama kaayagii fadhiyana anu maxay idaan gacanta qabno anakiina u maqtaayo sheegana oo naga warhaayo iyo dhalinyartii iyo wax garadkii iyo dadkii u matalay maanta u joogay golaha shacabka wayahay aad baan maasantahay marwanni ma waxaan kugu soo noqon doonaa الفنان فرحان حدق ايان مركل ويريا مدن فرحان مغالده مقدسو waxaa ku nool hardoor badan aqoonyahanno siyaasiyiin badan oo beesha Gedabuursi iyo beelaha hoose waxa hayl habar arfaan maxamed xase waxa yiri waxaan maqleynaa in dadku ay nimba oo goonidiisa u dagaalamayo maxaa isugu dayid weeydeen in dadkaas u keentaan madama tiin xilibanad doonayeen isbeddel sameeyaan oo aad danta beelahaasi iyo horumarkooga iyo baahidooda ad ogala hadashaan soo dhawow waa maasan tahay mar labaad
walaalaha iyo khadka ku jira nimcadegin iyo cabdishakuur injineer cabdishakuur hadalkii way dhameeyeen waxa weyaan si fiican bay u faahfaahiyeen su-aasha aad weydiisay haddaan usoo noqdo waxa weeyaan tan maanta oo ninkaasi kursiga degta intuu ku qaatay oo isaaq la hoos tegayo oday cabdixaashi la yidhaahdii nin maadi guuleed la yidhaahdo waxa weeyaan waa kalsooni darridii ilaan reerku lamay xisaabtamayn oo baalkan kolkii horeba waxa la yidhi booli xaaraan nidi xalaala ma dhasho oo kolka horeba sida lagu yimiday lix iyo tobankii nin tartamaya baan ahaa sidii loo qaatay iyo sida waxu dhaceen dee goobjoog baan u ahaa marka maanta waxaan filaynay inay sidii ilaan dalku ka fiicnaaday 16-kii boob buu ahaa qaatay qaaday buu ahaa sidii lagu tartamay qof kastiba dad baa ku dhintay dad baa lagu waayey ceebtii ka dhacday waa looga marka tan waxaan filaynay siday dowladdu u tamarisay ama dowladdu horumar u samaysay inaa doorashooyinkana horumar laga sameynayo deesada wels tii ugu xumayd in la yidhaahdo rag baa meel loo xidaya odaygan isaga waxa weyaan xalaal ahaa waa loo xidhay waxaalee wax la tartamay may jirin gebiyooga marka haddii de iyagu iyagay jirtaa kursigiisa siduu ugu soo baxaya iyo siduu samaynay mase waxa weeyaan annaga waxa su-aasha aan usoo noqday aad i weydiisay waxay samaroon 11-ka xildhibaan ku jiray xukuumadda ama golaha sare iyo golaha hooseba ku jiray waxa weeyaan isku kalsooni la-aan talku ma dooran dee waxa doortay waxa weeyaan waa la iibsaday mase tan maanta in la iibsado ma doonayna dee ku bulshada ka soo dhex baxa oo baahidooda og oo bacnaantooda og oo la xisaabtami karaan oo taya leh oo tusaale leh oo la tashanaya ayaan rabnay inay noqoto qofkii soo baxaba sidaa ay nimcadegan sheegtay kii soo baxaaba waa kaayagii kale eese waxaa loo baahan yahay ku lala xisaabtami karo oo tolka ka soo dhex baxa ninse sidii shalay 16-kii lalama xisaabtami karin sababtoo a wuu iibsaday de dadka oo maaragtay lacag buu ku soo baxay musuqmaasuq buu ku soo baxay tan maanta takaree labaad waxa weeyaan gursigu ma yaqaanaan boobka waxaa la garanayaa meeshan waqooyi galbeed markii la yabyabayay landkan ay sheegaan waxay ahayd dee qaybiyaa wada qaatay noqotay marka awal qaybiyaa qada ayay noqon jirtay marka waxa weeyaan bahashani waa wax la iska caadaystay marka reerkani waa dad wada mutacalimiina professionalisa oo xishoonaya marka waxa weeyaan dee bahal halkan waa halkii mahmaadii soomaaliyeede halkan bahalba kama dayin annaga inuu maanta muqdisho oo 4.5 wax lagu qaybsanayo kuraastiinu ayay qolo anan gadabuursi ahayna ay boobayaan horta meesha maan soo dhigan dase way dhacday taariikh xumo weyaan kamase yeelayno waxay u dhacaysa sida uu tolkayo oo qaashayada wasiiradayada iyo senatarada iyo shacabkayaga iyo musharaxiintayadu ay rabaan bay u dhici rabitaanka raggaa kale uma dhacayso ninkanay noqotay ninkani waxa weeyaan halku iyaga qolada ka baryayo inuu tolkii baryo inuu tolkii lugaha qabsado uu yidhaahdo waan khaldamay haddaan khaldamay maantaan saxayaa tolkayo ha la ii eego haddii la siiyana la siiyo haddii la siin waayaba muse suudi wala yarahowba waa dhaweytee senatarnimo u tartamay wuxuu yidhi waxna iniima qabanayo haddaad ii garatiinna isiiya haddaad ii diidiinna ay ii diida soo marka waxa weyaan ninkani in tolkii soo hor joogsado uu yidhaahdo waxa weeyaan allahuma balaqtu mase ina bakaaraha looga qoray iyo oo welibana inta lasoo qoray mid magafaan u bixiyey aw habeenkii sadexa uu odayga wareerinay u leeyahay iisxeex warniga waxa weeyaan naanays xumaanta ma fiicna reerkana loogama baran qarjajacda iyo boobka noocaasa sharafteeda ka weyn waxa weeyaan aqligu ha usoo noqdo maaragtay tulkoodna ha ku soo noqdaan waxay tulkood ka goostaan bay qiimana ku leeyihiin sharafna ku leeyihin kaa maanta sidaa uu samaynayo bilaa sharaf buu ku joogay intii 8-dii sanaba oo ayaantii 12-kiina wuu boobay tanna wuu boobay 16-kii iminkana boobkii boob ka daran kama yeelayno wuu tashaday arrintiina waxaa lagu go'aansaday ina
geeda buursiid kuraastooda ana la kala qaadi karin ergada isku sidkan ee boqoliyaha halka ayaan diyaar u nahay aatu buraanad ninkaasi hadduu kalsooni qabo fulkiya u yimaado ka dhex tartamo wayay dad badan ma soo tahay engineer abdushakur engineer gabagabadii barnaamijkan ku siqeynaa maxaa iminka idin qabsoomay qorshihiisna muxuu yahay soo dhawo mar kale horta waxay noo qabsoomay waxyaabo badan baa noo qabsoomay kursigan waxaa lagu talagalay 2 toddobaad ka hor in la galo ama 7 toddobaad ka hor in la galo waxaad arkaysaa in dib u dhac uu ku yimi dib u dhacaas ku yimina waxa noqonaysaa maadaama bay maxay jirin mowqif la isku wada raacsan inuu goonu baxo iyo in dadka guddida ku jira ee matalaya 3 kursiga isku sidkan dadka matalaya aanay daacad u hayn oo ay isaga sheegeen farxaan xadigu sheegay xadima farxaan u sheegay in uu in aanay daacad ka ahayn oo ay u yahayba ninkan isaga ee kursiga loo saarayo uu campaigner u yahay xagguu noqon lahaa guddid nin guddid ka mid ah oo cadaalad sabo ninkan oo nin dhalinyaro ah nin aqoonyahana ninkan aqoonyahankana waxaa saas oo dhan ka yeelaya ninkaas masiirkiisa doonaya in uu dadka isku beesha isku deegaanka yihiin ee deegaan doorashadiisu yahay gobolka awdal uu ka dhex baxo oo hadda soole uu ku doonayo wuxuu ku marsoonay inay tahay maadaama aqoonyahan yahay waxaa rabaa wasiir inaan noqdo wasiir hanto haddoon si aan noqoto inaad dadka ku dhex jirtaa deegaan doorashadaada ku dhex jirta kadibba wasiir noqonaysaa taasa wasiir dib u noqso mateli karta marka hadaa xildhibaan ku mateli kari weyday hadda tole wasiir waxaad ku matashaa wasiir yar tahayba saas darteed dad gaaran da wasiir loo maaha ee gobolka awdal dadka degta cidda doonaan isugu jiraan ayaa wasiir loo noqonaya markaas iminka waxaa noo qabsoomay in aanu gooni aanu u saari karin aanu samaroon ka dhex saari karin kursigaasi har iyo habeen noonugu jirnaa mar leyna onugu jirnaa mar walba waan maxay ahayd onugu waan u taaganahay inaan midaysnaano gobolka awdal kasoo jeeda nooci doonaan baa noqda wayahay qorshaha markaa gabagabadii maxaad baaqa u dambaysa diraysa adigu muxuu yahay injineer abdushakur baaqa u dambaysan galaya waxay tahay xagga waxaan ka arkay dadka wasiir beeli iyo wasiiro kale iyo in walba maanta wuxuu cararayaa kursigiisa siduu u ilaasan lahaa kama fikirayo beri ka maarin in isagana positionkiisa isagana lagu iman doono uuna maxay ahayd la rabo inaan lagu maamuli doono markaas maanta senatoradeena iyo dadka wasiirada soo hore soo noqda iyo dadka xildhibaanada dadka musharaxiinta ah iyo dadka xildhibaanada ahaa iyo kuwa iminka ahi in ay ka garab istaagaan meel walba ka garab istaagaan si lagu soo celin lahaa gacantaas maxay ahayd beelaha dega ama dadka deegaan doorashadoodu tahay gobolka awdal waayo dadka deegaan doorashada gobolka awdal keliyata tahay kama jiraan gobolka awdal ma ahe gobolka maxay waqooyi galbeedba way ka mid yihiin markaas xildhibaanada gobolka nagaga jira gobolka waqooyi galbeedba ayaa naga maqan taasoo ka maqan yihiin ayaa kii ay haysteenna doonayaan lagu maamulo waxay ka mid tahay in aad waqooyi galbeed xildhibaanada ku jira aanaad soo hamiyin taasna ma dhici mayso haddaan anugu meeshaas maanta imaado inaan ka shaqayn doono dadkiina si ay horumar u gaari lahaayeen xildhibaanadooda iyo waxoogay u dhammaystirin lahaayeen ay gacantooda usoo noqon lahaayeen mar lena waxaan rabaa hamigaas inaan ka horgeliyo maantaba ahaato beri ma ahaato beri dambena ahaato saas waxaan leeyahay waxaan laa soo bixayaa inay soo jeestaan dadka musharaxiinta ah dooni ahaanka sanfadeed ayna masiirkooga soo jeestaan wayahay aad baa maadsan tahay gabagabadii marwa nimco mahdi abiib wada maqlaysaa soo maa waayahay marwa nimco waxaad ka mid tahay saad sheegteen xildhibaanada isbedel doonka marka haddii midkiin ku guuleysto adigaba ama dee labada xildhibaan oo kale mid ahaan qorshaha idiin yaallo iyo baaqa ugu dambeeya aad direyso muxuu yahay horta waxaan anagu dee waxaan dad isbedel doonaa nahay isna ogol oo maanta halkaa kursi ku tartamayo is ogol anagu dee waxaanu qaban doono dad waxaan nahay wax u diyaarsan yihiin wacyigii meesha fahansan dhibaatada taalo iyo waxqabadka loo baahan yahay iyo matalaada halkaas qofka joogaayo wuxuu qaban lahaa dad fahansan baa nahay qofka bini-aadanka ana farkiraad foolma dhaqde ka meesha ku jira kuwa banaanka joogaya inay la shaqeeyaan isaguna matalaadii gudaha oo maanta dee golaha shacabka iyo wixii maxay ahaydaane dee dowlad kaga xidhan inuu isku xiro isku xirihii dee shacabkii dowladda uu qofku noqdo waxaa naga go-an inaanu isbedel cusub keeno inaanu goboladan kasoo jeednay aanu maxay ahaydaane matalaadayadii ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee soomaaliya ay ku lahaayeen inaan muujino
inaanu noqono dad kii kale kii soo baxayba aanu dad noqono mataladoodii dad ay ka dhabtahay waanan noqonin dad soo mushaar doontay oonan dadkii goboladii ka soo jeedeen dib u eegin aanan noqonin laakiin dad ka warhaya inaan noqono sidaas aan anagu u sheegaynaan mar walba aan ku taaganahay raygayguna yahay inaan gobolkan ka soo jeeday iyo dadkan matalayay aan maxay heedaan ay noqon doono dad yacni wayay ku soo dad yacnihi matali kara oo maxay mataladooduna dhab ka tahay ayaan noqon doonaa ilaahay idankii kaayaga ku guuleystaba ka kale uu garab qaban doonaa uuna matali doonaa bulshadii shacabkii iyo dadkii uu matalayay teeda kale waxaa noo qabsoomay su-aasha hadda aad cabdishakuur weydiisaan ka daba tegayaay waxaa noo qabsoomay arrintan hadda kursiga lala baxayo inay ahayd baan u maleeyaa arrintii kursigii ninkani inuu la baxo aw damacsanaa samaroon oo dhan bay saameysay samaroon oo dhan baa ka dhiidhiyey waxaa la yidhi ninkii aqoonyahanka ahaa oo maanta isku sheegayay akademiyaal baarlamaanka isku sheegayay samaroon isku hayn lahaa ayaa maanta kala geynaya marka waxay noqotay heer odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii samaroon sorry waxaa iga soo dhexgaa baa iga soo dhexgala labeentii samaroon ahaa ay ka dhiidhiyaan marka guusha aan gaadhnay ilaahay idankii hana noo dhammaystiro ilaahay baana garab qabanaya waxay dhashay oo maxay idan ka midho dhalisay inuu samaroon israaco samaroon oo isku raacaya kuraastaa maanta lakala qaybqaybinayo marka su-aashu halkaas taasan anugu ka midho dhalanay baaqayadii iyo dhaleecaynteedii iyo waxaan diraynay waxay noqotay inay samaroon isku keento kursigaas daraaddiina samaroon maanta yidhaahdo samaroon waa mid inay wada yidhaahdaan odayaashoodii aad baad umaadsan tahay alfanaan mirirka ugu dambeeyo dadweynaha na daawanaya waxayna soo weydiiyeen wasiir bayle arrintan wax ma ka weydiiseen soo dhawow aad iyo aad waa soo dhowahay waxa weeyaan bayle geed gaaban iyo geed dheerba uu fuulay waxa weeyaan dee waa nin anaani maaha dee qof kolkuu noqdo academy uu professional yahay sidan low classka uma xisaabtami karo ama dee boob caynkaasa ma geli karo ama sheeke noocaasa inuu ka jijawaabo ama la jaalanjgareeyo sharaftiisa maaha marka waxa weeyaan dee ninkii akademiga sheeganaya waa halkay nimcadegan sheegtay inuu maanta ninkii isku keeni lahaa uu kala geeye noqdo isagay ceeb u tahay gudubuusi maanta waxa ma yeelin waxa weeyaan dee gudumay ma goyn karteena gobolkii baa kugu yaalla su-aashaadii weydiisay bayle walaalkayow baysalow boqolkiiba boqol anaa hoos u og anaa gunta og boqolkiiba boqol geed gaaban iyo geed dheerba uu u fuulay dee waxa weeyaan maxishoodayaal baa helay mooyaane waxa weeyaan isagu doorkiisa wuu ciyaaray wuuna ku jiraa nim awshay waxa weeyaan baalkii wuxuu isku noqday daahi u kala xidhnaa samaroona ma geli guursi wuxuu noqdayba mideeye oo arrintani way midaysay xildhibaanada imika soo bixi doona insha allah waa gacan uur ku jirte waxay noqonayaan doora oo leeyihiin aniga waxay welibana reerkani waqooyi ay ii diideen waxa weyaan mc ashban sm waxaan ihi waxaan qaadaya oo hadafkayga ii ah waagii afartii boqol ahaa maaragtay waqooyi galbeed xabad lagama siin gobolkayga iyagoo se kolkay wax keenaan gobolkoogay toos u geeyaan anuse waan xishooday wasiirkii baan u dhiibay sportiga afartii boqol ee kubadood oo kubad aan sano karaxdiiba soo markaa dee waayaan daro aniga markaa iminka mc baan qaadaya haddii waxaan ku guuleysto ilaahay igu guuleeyo war aniga awdal marti kama noqonayo dadkan matalayo sidaan u matalayay baa aan u ballan qaadeen u dhaartay yaan fulinaya ninkii yidhi masar walaa nafar baa noqonaya kolkay lagala hoos baxay iyagay jiraan mase anigu waan u bareerayaa waan tegayaa awdal baan tegayaa baahi
sidoo kale injineer Cabdi Shakuur Cusmaan Daahir oo intaba u ordayo xilibaannimo waxaan idin rajaynaynaa saddexdiinaba guul iyo gobonimo aan idin rajaynaynaa insha Allah.